dalalka afrika wax baabiya in caasimadu wax walba dadko dhimi u soo guuraan waynu jecelahay caasimadeena hargeysa inay korto inay qurux badato in laakiin waxaan jecelahay in waxaanu shalay soo marnay dalku haddu xamar wada ahaa aan dib loogu noqon oo inu ka ina dib loogu noqon in burca korto in laas aanad korto in ergaaba korto in hadii bidmay berberi korto in boorama korto in meel walba waxaasna waxay ku xidhan tahay qorshaha dawladnimo ay la yimaadaan aad iyo aad waxa aad taa waxaan maleeyaa wadan inuu la yimaado inay ka qorshaysan noqonayna adiga gudoomiyaha aad baan u sheegsan doonaa khadka taleefanka jecel ay doctor isbaan aanu qaadano halo salaam aleekum aleekum salaam soo dhaw su'aasha aan doonayna weydiiyo wax weeyaan kulli siyaasadda horta way badan tahay oo way luga badan tahay walaalado raali ah codka korba yar qaadi kartaa ha okay siyaasaddu san ognahay marka siyaasadda la tartamayo ha waxaan ognahay siyaasaddu inay luga badan tahay oo inay badan tahay oo hadal badan tahay laakiin xaqiiqada hadhowto marka doorashadu timaado bay xaqiiqadu timaadaa aha maxaad kaga duwanaanaysaan marka haddii wadani tihiin idinku doorashada dambe ee soo socota maxaad isleelihiin dadku way ku dooranayaan aad kaga duwanaanaysaan dowladda hadda maanta jirta iyo xisbiga maanta talaalahaya wadanka midda kale maxaad ka qaban lahaydeen gawaadhida iyo wadda xumada ka jirta wadanka gudihiisa aad baad mahadsan tahay su-aal wanaagsan maxaa kaga duwantay horta waxaan idiin sheegayaa daawadayaasha waxaan u sheegayaa xisbiyadu doorashadu way soo dhowday doorashadii waqti yar baa ka hadhay xisbiyadana xisbi waliba wuxuu isku dayayaa inuu wixii uu la shiriman lahaa intiisa macaan inuu banaanka inuu dee urursado marka weli kambeynkiina ma bilaabmin marka inta guud horaan u sheegay waxaanu kaga duwannahay waa xisbi cusub waa xisbi furfuran waa xisbi aan cid u xidhnayn waa xisbi dimuqraadiya kuwa kaleba wadu qiyaasaysaa un imaka matalan kulmiya waxa ka dhex dhacay oo kale waa xisbi dimuqraadiya oo furan oo dadku dee hadday ummada tahay iyo hadday shaqsi tahay iyo hadday aqoonyahan tahay iyo hadday qof hima leh uu furan yahay dadka soo galayna waa dad imika dadkii inay wax bedelaan u imanayey madaxdiisa iyo hadday beedmaayo hogaankiisuna dad marka hore eedo maarata dee dakajle doctor cismaan hadda waxaad leedahay kulley maalinta dagaalka waa la soo waday iman doonaa markaasa la soo bixi doona waxaanu shirka la imanaya wixii maaragtay taasuna waa dee arrintaala taasan ka odhanayaa tan dee wadooyinka waxay la tihi wadooyinka beryahan hawadaa lagu ciyaaraayo wadada ergaabo wadada anigu waxay la tahay somalilan wadooyin dhib badan baa ka haysta wadada zeylac waa maqan tahay wadada haddii beedmaayo ergaabo maid ilaa maid way maqan tahay wadada karin way maqan tahay wadada haddii beedmaayo jeexo oo kasoo jeexo intaa ilaa dhexgeli wadada laas qoray iyo in dunida loo jeexaya waa maqan tahay wadooyin badan baa maqan oo soo noqonayna wadooyinka waxaan jeclahay doctor inaan khadka taleefanka inaan qaatana jeclahay halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh daaro salaamayaa maasha allah soo dhowo dhowaay doctorkana waa salaamay doctor kusoo dhawo minnesota ahlan wasahlan waa arrin wanaagsan in aan aragno waana hadda in la barto madaxda ay yimaadaan tv-ga soo fariistaan oo dadweynuhu su-aal weydiiyaan waa arrin aada usoo dhaweyn aan aada u fiican marka doctor fadil waxaan rabay su-aashaydu waxa weeye cadaalad darro aada u baahsan baa ka jirta somaliland iyo maaragtay cadaalad darro aada u fara badan oo dadka maaragtay laga tirada badan yahay oo kale in qabyaaladdu aada u shaqeyso maxaa arrimahaasi xisbi walba markii hadda siilaanya shalay markuu ordayay wuxuu lahaa saas su-aal caynkaas oo kale waa la weydiiyey waxbaan ka qabanaya waxbaan kama qaban marka cadaalad darradaas sidee looga gudbayaa maxay kula tahay adiga aad baad umahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aal aad u wanaagsan weeyaan dadka laga tirada badan yahay ama la haybsooco soomaali oo dhan baa horta runtii dembigeedu uu saaran yahay waxaan isleeyahay somalilandna meelaha itaalka aan dadku imika laiscanaanto oo ay miiska saaran tahay bay ku jirtaa wadani wuxuu qabaa in qof somalilan ahi oo muwaadinihi oo yasani
إن حاران تهي إن سميهين إن حديث يا سيدة عيقلي كري وايان قرمضة قوني دا عيليين لو سميهو إن هدي بيد ما يوحي تكوري يأوتن هدي نقن تهي أنه إنتا بدن دولة داهو قامسة مركا وحي دولة لوغة باحنا كوتا هو دا إياغا إيو كوا كلاب دولما بامر داليارة هادين أما دو مركا هادين لكن إياغا waxaan u qabnaa inay haaraan tahay inay dambi tahay inaan miisaanka saareyno inay siyaasadeedu ku jireeyso inay kaambeenka ay ku jireeyso sidii ay muadininta ula mid ahaan lahayd dibka haystay ee ku biirayna sidii si wax dheeraada looga saari lahaa xuquuqa waxaan leedahay anagu cadaaladda waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno cadaaladda xisbi ahaan wadan aad iyo aad waana balan aad wada qaaday dastuurkiina ku qoray balan ba dastuurkan oo ku qoray waanu fulinaynaa cadaaladda lafteeda la soo laabanayna dib uga biqimayno aad u maad siinahay dhageysanayna soo wacay xisbigiina wadan markaan soo noqono qaab noocay u dhisan yahay ma qaab beeleed buu dhisan yahay ma qaab aqoonta qofka lagu xulanayo qabiil loo eegin bay ku dhisan yahay beelaha dega dhulka loo yaqaan Soomaaliland dhammaantood ma ka wada muuqdaan haweenku hadday jiraan oo inta badan dadka Soomaaliya ku hadlaya si aad magacaabadaad tiri dadku way ku yeesan yihiin haweenka baa dadka Soomaalida oo dhammeeya maamulada Soomaalida jiraba ay aad u yeesaan aad iyo aad number intee leeg bay dowladdiina kaga jiraan ama golaha dhexe ee xisbiga ama golaha fulinta ee xisbiga wadani horta dad noo timaado anagu golaha fulinta shirayo runtii iyada oo safkaas oo dhammi wada haween yihiin ayaad arki lahayd anigu waxaan waxay la tahay su'aal ballaaran oo imika xisbigu waa xisbi si cusub hab cusub habka caalamka ah oo ayuu u dhisan yahay xisbiga deeqaabkiisu oo xisbigan waa standard oo u dhisan yahay waxa muhiim ah sida loo dadeeyay maxaa dadka ku jira muxuu yahay iyo xisbiga sharciyiisa iyo xisbiga programkiisa iyo waxaanu miiska soo saari doono anagu waxaan leenahay waxa weeyaan waa xisbi maanta doonaya inay Soomaaliland in doora in ku filan beeski way soo dhistay inuu xisbi cusub oo dadka muwaadinka ay xuquuqdooda wada leeyihiin oo aan gabdhuhu hadii bayd maayo aan shaqada lagu ciri maartay ku yasnayn oo aan hadii bayd maayo marka waxa ila tahay deeqaabka u dhisan yahay waxa weeyaan waa qaab cusub oo cadaalad doonaya inuu siiyo kuna dhaqmo taa internetka waxaan ku akhri doonaa dastuurkuna meelaha ku qoran yahay waa hagaag intaan khadka taleefanka labaad aynaan qaadanba waxaan jecel inaan ku weydiiyo doorashada soo socota insha Allah muddo aad u dhow weeye waxba inaga ma xigaan hadal hayn badan oo xan iyo saxaba labadaba oo hadda jaraa'idkii shalay la xilxilayay ay qaarkood ka sii hadleen musuqmaasuqa iyo waxa la soo wado oo dhan taas soo socda maamulka xisbiga kulmiyana hore waxa lagu bartay isagu inuu diidi inuu markii uu doono jiray cadaalad baan sameynayaa markii dambe uu diidi jiray waxa la taabto ama wax la qaadqaado sidebaad u aragtaa adigu hadda xaaladan la hadalhayo maadaama dawladduna ay dawladdu awoodaysay doorashada Soomaa xilliga doorashada doorashada Soomaaliland madaxweyne Siilaanyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waxa la doortay doorashada waxa lagu doortay 26kii Juun 2010kii waxay ku eegtay 26ka Juun 2015ka doorashadu horta waqtigaas ay dhacaysaa isagana meel hunuhunuu baa dadka la dhex geliyo waxaad moodaa dacaayad hoosta laga fidinayo oo la doonayo run u ekaato runtii wax sharci ah oo loo hayo Soomaaliland waa dal sharci ah ku dhaqmaya wax sharci ah oo loo hayo oo doorasho sababa doorashooyinkii hore ee la kordhin jiray waxaan wax leeyahay sabab loo korsada jiray sabab loo korsada ma jirto waayo waxaan u jirin diiwaan gelinta oo ka horeysa waxay dhacaysaa September ilaa December way dhamaanaysa lix bilood baa waaray lixda bilood doorashada lagu diyaarinaya waqtigii doorashadiisu wax allaale xisbiyada wax dhulka ka yaala oo ama lagu habsamaya ma jirto berigii hore wax lagu habsami jiray waqtiga ka dhici jiray kama dhacayo sharciina ma ogola lama kordhin karo waana la qaabanaya mana ogolin mana ogolin saas ma ogolin saas u dhacaya di sharci hadaan sharci san u ogolaan karno tarfada aad doqdo baad santay xadka taleefanka la xanaaya halo salaam aleekum aleekum salaam walaal ma sha Allah soo dhaw waa dhawahay doktorka wa salaamaya adna abdullahi wa salaamaya ma sha Allah su'aasha aan qabo waxa weyn doktor
hogaminayo xogayaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee xisbiga. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal. Maasha Allah, soo dhawow. Waa dhowahay doktorka wa salaamaya, adna cabdiaar waa ku salaamaya. Maasha Allah. Su-aasha aan qabo waxa weyn doktorka aan weydiinaya, xisbigiinu fikradee buu ka qabaa dadkan la caburinayo xoogga loo sheeganayo kaatumo Soomaaliland waa la ogyahay waxay diideen ayay rabaneen dadka ku qasbaan oo baawar ugu sheegtaan. Nimankan reer Kaatumo ee jooga Hargeysa imaatidoodii caruurtoodii ku guray jeelasha iyo tinki inuu reer Sheekh Isxaaq ama SNM xisbiga la leeyahay ay harjeexin doonaan wax idin tari doonaan. Waad mahadsantay, way dhamaystay. Waxaan malahay hadalkeeda si aan ku fahansiiyo, muxuu ka qabaa maadaama tahay xoogay xisbiga arrimaha dibadda ee wadani dadkan reer Kaatumo ee dagaaladiisa hore ee dalka ka yara dhacay dadkan la xirxiray maal walba la sanad laga soo qaadayo, yani xisbi ahaan dad ku guuleystaan meesha, maxuu ku qabaa idinku saw aragtaan? Horta su-aashu basically waxay ku noqonaysaa cadaaladii waxay ku noqonaysaa maxaad Kaatumo, maxaad Sool iyo Sanaag Bari iyo Somaliland xuquuqdooda ay ku noqonaysaa? Horta waxaan leeyahay, marka hore Somaliland markii la aasaasayey ee Burcad lagu aasaasay dunida shuruuc mucaahada saxiix baa socdaa. Saxiixoodu Soomaaliland waxbay ka aasaaseen odayaashii Garaad Cabdiqani iyo Salaadiin badan oo muhiim ah ayaa Soomaaliland wax ka aasaastay. Taasu xaq bay kuu siinaysaa horta Soomaaliland inaad leedahay oo wax ka leedahay oo dhulkaagii yahay oo xaqa qof waliba leeyahay asaaskiisii mar hadda saxiixiisii leedahay. Waxaa lagu saxiixay dadkii ka uskunaa berigii Ingiriisku joogi jiray, beelihii joogi jiray. Horta saxiixi wuu yaalaa, waxbaana ka leedihiin ama adigu diid ama ha diidino. Haddii lagugu tacadiyana waa khalad cadaalad totaal ah oo inta aad ka leedahay hadday xukunka tahay iyo hadday manficiisa tahay iyo hadday in lagaa aad xaqaaga hesho oo aan lagugu tacadiyin aad heshaba waad leedahay. Marka duruufaha ina soo maray waxa weeyaan in ay gobolkaasu haddii beed maayo dhawaan dee qalaqal ka dhaceen muddana nabadgelyadiisu aanay fiicnayn ayaan darra waxa weeyaan mucaahadadii nabadda ahayd ee Burcad lagu saxeexay horta weli ay ku fadhida Soomaaliland. Reero isku yaacayna ma jiraan. Wax siyaasada oo Puntland iyo haddii beedna laba dowladooda oo dadka dhexdeeda ku maaragtay dee ku baaba'ayaan oo dhaqaalihii iyo kuriinkii iyo caafimaadkii iyo wax walba maqan yihiin. Waxaanu leenahay wax allaale wixii ay ku dawoobayso meeshaas oo dadkaasu xaqooda Soomaaliland kaga helayaan oo xaqoodu waxa weeyaan inay horumar helaan oo caafimaad helaan oo nabadgelyo helaan oo gurigooda nabadgelyo ku seexdaan oo aanay ahaanin gaaminayo Soomaaliland dadka kalena uma danaha iyagana uma danaha in xero military uu ahaado dad. Waxaanu leenahay wax allaale wixii ay dadkaasu qancinaya adduunka intaasoo dalba wax la xalili kari waayo maaha. Soomaali gebigeed wada hadal gogol bay ku wada fadhida wada hadal waxaad leedahay xisbiga wadani ahaan wuxuu diyaar u yahay daqiiqad wada hadal buu diyaar u yahay. Iminkadaasaanu la hadalaa way noo caddahay xaqooda banaanku yaalla waanu siinaynaa. Doktor Maxamed, yaa u diyaara ma shakhsiyan adiga u diyaara mise xisbiga wadani madaxdiisa gudoomiyada Cabdiraxmaan ciro maalin walba isaga diyaar weeya. Doktor aad baad mahadsantahay. Khadka taleefankan qaadanaya, inkastoo jeclayn su-aalo badan ku weydiin hadal badan hayay laakiin taleefanka daawadayaasheena rabnaa inala qaybsadaan. Halo, salaamu calaykum. Aad baan ufarxsanahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaal. Cabdiaar waa ku salaamaya, waxaa jiwarsame aad baad mahadsantahay. Soo dhawo aqoonyaha Soomaaliya. Walaal waa ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Dr. Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhawow ku soo dhawow Minneapolis. Cabdiaaro hadaad iyo gashaa waxaan jeclaan lahaa Dr. Maxamed inaan weydiiyo waddan aan waddan ahayn oo aan weli la aqoonsan cismaan ma yeelan karaa? Aan kaa dhex galo warsame. Waa ku ogolahay su-aal baad weydiisay, waa ku ogolahay su-aasha rabtay weydiiyo. Waa mahadsantaa walaal, waa mahadsantaa walaal. Dr. Maxamed, Dr. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa waddan aan weli
لا قوسن مركان لي international community ولي ما يسنا قوسن ودن كا عدوية ارتين سوماليلان مركان سعاشي دو حوي وغور ريس ما يالن كرا حزبي وداني ودنان ودن هين بدا حكتا سيدا لسعوتي هقان كا ودن كا سوماليلان ما انتا وحا وحو هقانوا سيلانيو سيلانيو نوحا تاريخ يسا كجرتا اما الرزمي يسا كجرتا inu waha raggi kasoo qayb qaatay maamulkii maxamed siyaad marka ba madaxweynaha ugu yeeraysa mise ragga la xisaabtamaysa ayuu ku jiraa xisbigaaga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaad wareegsa horta salaad